isbitaalka caafi oo ku yaala magaalada Buuhold ee soo kamida goobaha caafimaad ee sida gaarka ah loo leeyahay ayaa maanta waxaa booqday telefishinka caalamiga Star waxaana ugu horeyntii iga warbixiyay adeegyada caafimaad ay u qabtaan bulshada ku dhaqan magaalada Buuhold gudoomiyaha isbitaalka caafi Cabdisalaan Maxamuud marka waxaan isbitaalkan weynkiisa lagu kalifay baahida caafimaad ee gobolka Cayn oo runtii mid aad iyo aad u hooseysa gabadhii uurka lahayd oo aana haysan adeeg saxa oo kombuterki lagu eegay ilmaheeda hadday qalin u baahato cid qalin u samaynsa aan jirin jidka hadday doonto ahay intay sii socoto ay ku rafaadi karto maxaamkuaay dhiig wax u dhiman karto maxaamkuaay aan fool saxa iyo meel laga dhaliyo saxa aan haysan iyo xanuunadii kale daweyntoodii iyo fumaamashkoodii iyo waxoodii oo dhan oo aada hoosay caruurtii yaryarayd loo kale tadaal dhammaan bulshada gobolka caafimaadkooda iyo adeega caafimaad ay helaan oo aada hoosay markaanu qiimeynay runtii annaga oo dad shaqaalo caafimaadoo fara badan iyo dhakhaatiir fara badan waxaan isku geynay maskaxdayada iyo muruqayagii inaanu cisbitaalkan caafi kuhoode aanu furno dhinaca kale waxaa isaguna iga warbixiyey adeegyada caafimaad ay u qabtaan bulshada doctor mustafa xuseen aadan oo isagu qaabilsan xanuunka hooyooyinka sidaan waxaa ahay dumarka iyo caruurtii xamaladii aanu qaabilsan xafi inta badan waxaanu ku shaqaynaa haweenka aanu shaqaynaa hooyooyinka uurka leh baa noo imaada ama soo booqda kadibna waxaan xaaladooda anu soconaa halkan waxaa ka arkaysa waa altersoon waa qobinta waa kuwiiaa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 a
iyo waqtana garaac wadnihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa sidoo kale hooyooyinku waxaa mataqaanaa marka usidka uu gaaro ay foolanayaan cusbitaalka wuxuu leeyahay qayb loogu talagalay in dumarka ay ku umuraan iyagoo leh waarkii iyo meeshay ku dhaliyeen qolkii ay ku dhaliyeen iyo qolkii seexanayeen oo isku dhow ayuu leeyahay sidoo kale cusbitaalka iyagu dumarka marka ay waxaa jirta qaar ay yidhaahdo isku hoga yaryihiin ama qaar ay ilmuhu uu soo daadan karo ayagoo halkoogaas kor mataqaanaa u jiro ama qaar ilmuhu u gudban yahay oo aan awoodi karin inuu ilmuhu dhalo markaanuna xaaladda hooyadu inuunan aynan u suurtagelin inay dhali karto ayaa aniga iyo umulisada anagoo iskaashanayna waayo waxaa noo joogto mulisooyin xirfad dheeraad oo iyo aqoon iyo khibrad oo leh dhinaca umulinta marka aan iska kaashanno u aragno inay gabadhaasi ay dhali karin waxaa diyaarno ah qolka tiyaatarka kaasi oo ah inaan gabadha aanugu sameyno waxa la yidhaahdo in hooyadii laga soo saaro qalin loo sameeyo. Ugu dambeyntiina waxaan halka kula kulmay dadka ku sugan cisbitaalka caafi oo u jooga xaalad caafimaad ayagoo iiga warbixiyey adeegyada uu qabtay cisbitaalku. Boqolkiiba boqol si fiican dadka usoo dhaweeyey hadiina kuuro yahay dadka kukanjiifka usoo dhaweeyey waxqabashadiisu dadaal bay leedahay dad firfircoon oo ilaa hadii wixii ay qabanayaan si firfircoon iyo soo dhaweyn u qabtaan ayaa jira. Dadkii la keenay wax waa ka baxda waa caafimaaday waxaan ugaa joogaa radira kuroya waa bukaanjiin dhinacda caafimaadka haya laakiin aada baan uga garanay midkaana hadday jiiftaada radira kuroya la keenay oo isla faamiga ehelka iyaduna dee dhinacda caafimaadka haya laakiin waxaa laga yaabaa insha allah inuu karin inay ku caafimaadka habeenimo ilmaha dhale baan keenay cisbitaalada kale waa xidhnaaya laakiin wiliyo tobanka habeenimo isaguu fala naqaska ahay halkuu markuu dhakhtarkii daaweeyey dhakhtarkii shaqaalii baa la xiriiray bay telefoon kula xiriiray dadaal waxaan ugu sameeyey deesidii uga badbaadan lahaa ilmaha raxoonsanaya. Maxamed Karaam, telefishinka caalamiga Star, magaalada Buu Hoodle.